wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Mustafa Maxamuud Cali Bilow maalmihii ugu dambeeyay ba hawl shaqo ugu sugnay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirigaabo ayaa maanta wuxuu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Ciirigaabo iyo waliba xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada Ciirigaabo sidoo kale wasiirka cadaaladda wuxuu xariga ka jiray ismaayil cusub oo lagu soo kordhiyay xabsiga Ciirigaabo waxana wasiirka wasaaradda cadaaladda gudaha xabsiga magaalada Ciirigaabo salaan sharaf kaga qaatay ciidanka asluubta halkaa ku sugnaa sidoo kale Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac oo ah kataliye ku xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag ayaa wasiirka uga waramay xaaladda xabsigaas iyo waliba dhismayaal cusub lagu soo kordhiyay Saadaatul Wasiir ciidanku waa ciidanka aad u jeedo shaqada gobolka ugu adag bay hayaan waa ciidanka ugu tayada fiican waa ciidanka aan wali inta Somaliland isneyd waa ciidanka kaliya aan wali dhaliil kaga soo bixin halkaa jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Soomaaliland isneyd jananka noogu waa inoo wax tar ka fiican gidaarka aad aragto oo 3 xagga ka waa 7 mitir korna waa 3 mitir iyo bad ama waa 4 mitir marka lagu daro birta 3 meelood dhinaca waa 3 jeer oo shub ah ayuu leeyahay 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay waa gidaar garantiya qolkalo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay gaari ayuu na siiyay waa xuruub soo diray ciidanka xilliga dhaxanta koodarkii dhaxanta ka waa cadaalad ahaan adinkuna waxa noo qabanaysaan adigoo ah wasiirkii Soomaaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhan soo dhaweeyeen waxaanu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynaynaa Saadaatul Wasiir xabsigu waxa ugu dambeeyay dhismo Ingiriiskii iska wax u qabso ayaanu wax badan annaga ciidankan iyo ila taliyaha iyaga qaybta oo hadda yar xanuunsanaya oo garada jira ayaanu wax badan oo iska wax u qabsho ka qaban Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa isaguna halkaas hadaladii uu ka yiri waxa kamid ahaa waxaanu idinka mahadcelinaynaa dadaalka had iyo habeen aad ugu jirtaan shaqada qaranka waa run sidii taliyu ka waramayay magaaladan iyo xabsigu waxa weeye muhiimad weyn ayuu u leeyahay ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka shaqo aanay hayn ayay hayaan waayo waxay kaga duwan yihiin waxa loo keenaya nin gacan ku dhiigla mid tuug ah mid laga ashahaatay waxaa marka laga rabaa inay hayaan kaliya maaha inay dhaqan celiyaan waxaa kale oo xusud midan in aad dhisteen gidaar aada u dheer runtii shub ah 3 mitir ah kor u ah dhinacaana u ah 7 mitir gidaarka oo aan waxba idinka caawin idna idinka caawin idinku iskiin aad u dhisteen budgetka qarankana aan ku jirin waxaanu kale isna uga mahadcelinaynaa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta general libaax oo isaguna arintan ay ka timi dhisay ku hawlgalay farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xadhigga ka jarro iyo inaanu idiin dhimaadno waxaanu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan sidii taliyuhu u sheegay xabsigan ingiriiskii baa la dhisay waa dayacan yahay hawl badan buu u baahan yahay insha allahu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horeeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaanu ballan qaadaynaa idinkuna wixii aad u baahan tihiin ama wasaarad ahaan nagaga keen xiranna waan idinla shaqayn doonaa waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish Soomaali Cable TV Ciirigaabo